وفتيجي سومالان ee dalka Taiwan ku sugnaa ee uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Soomaaliya Mudane Maxamuud Saad Saajin ayaa maanta kulan la qaatay midowga ganacsatada Taiwan iyo Afrika ee loo yaqaan Taba oo ah hay'ad ay ku mideysan yihiin ganacsatada dalka Taiwan hadafkoodu uu yahay in ay dhiirigeliyaan ganacsiga iyo maalgashiga dhexmara dalalka Afrika iyo Taiwan Taba waxa kale oo ay xogaha ganacsi la wadaagtaa tijaarta reer Taiwan si ay maalgashi ganacsi ay u sameeyaan Taiwan iyo dalalka Afrika. Waftigani Soomaaliland oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Soomaaliland waxa uu la wadaagay xubnaha Taba wadaagayaasha kala duwan ee mudnaanta u ah Soomaaliland una baahan in la maalgeliyo kaas oo ay ka mid yihiin kalluunka, xoolaha, macdanta iyo tamarta. Xabkaha iyo falaanka iyo cadceedda iyo dalxiiska waftigu waxa kale oo ay la wadaageen Taba iyo xubnaha kale ee reer Taiwan horumarka baaxadda leh ee laga sameeyay dekedda Berbera iyo sidoo kale gagida diyaaradaha ee Berbera iyo marka dhaqaalaha ee Berbera oo diyaar u ah in uu Afrika u gudbiyo dhoofka dalka Taiwan. Taba waxa ay sheegtay in shirkadihii ugu horreeyay ee Taiwan ay bilaabeen in ay maalgashi ganacsi ay ka bilaabaan Soomaaliland sida CBC Corporation, Central Sky International Trading Company iyo Tricycle Company.